هوميها حسبك معارض كي وضني قبل كني أفضل محمد آدم سلطان أيامان تامر أو تلفزيون كعالمي ستار وحكوي ديجي مذكورين تي قلها قور تدوس ما يستي حلو أنا ذا برلمان كسومالي لان أيام محمد آدم سلطان أمور تاسي سقو أوكا هذيا وحو شيء والله أرت قور تدو يدا كورلي تحقله هكورلي سو لكن سقال بلود بان كورديني بيرهدين بيش الله بيتمناد بان دور الشدة هلا قبتي رهدين أنا وكحسبيا وحنا كعبني إن كان لنا واحد كوميشن كيل بدله كوميشن كمدحيلات كيس وحكودي هاي تضبط بيش ديسمبر باي وحكودي هاي مركا ديسمبر دور الشدة هلا قبته هي تضبط بيش ديسمبر باي كوميشن كيكر دمانسا دور الحكومة دي جور تدي جالس وافتشين يجلس وافتشين ولا بيش يونس لاين وكلفوك هل كان واحد كم مغطين عن الدورة شجرين وأنا حكومة دني دياره هاي وأنا حكومة دني دياره هاي قال كجرت وعقله يقول مقالة وذي هذا قبل كأوضل إنه بده إنه يري أو يسقو أرجيسة هو يري قصري قبل ده توي ده أو دون يو إنه كلاه الله سامي قيف سجا سامي قيف سجا إنه كلاه الله إنه دون يو بده هو إني وضيئة ايه ديئة صلاة الدين تيئة الشرفة اللي هداد عسنتو ايه هدي اضو يردبا كده بورسيقو شركي قب بوكو شري قوان كي كسو بحيو حوها كم بدها انان دورشاد اللي قلين صدح يتوبان حلمان با كسو بحدي من اللي بروين كريم ماه واركت دي الشعبيقا وضيئة صلاة الدين تا هداد اضو يردتو iya hadii kala ba aragtida shacabiga oo bay kala hadlay ninka soo qaadi kara waxa shacabigu qabo wax ka duwan ma jiro waxa se ku sheegina falaari gilgilisha kaaga ma goodo awdal 13 ku gali mayso anuu waxa ay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal xisbiga wadani hadii uu seexo doorashada hal la galo oo ha lagu golo 13 ana ka hadlay lagu galin bay mana seexi karo mana saaxi karo waxa kale ugu dambeeyay gudoomiyaha xisbiga wadani ka hadlay Cabdiraxmaan Ciiro Saamiga Awdal Bukaadli waxa xisbiga kaliye ka hadlay weeyaan waxa kale oo doonaya halkan inaan iyadana fariin u mariyo buurtidu waxay ka reebtay golayaasha deegaanka su'aasha la isweydiinaya waxay tahay golayaasha deegaanka mar hadii muddo kordhin loo sameeyay waaye maxaa laga yeelaya madaxweynuhu miyaa kala diraya ما كلا ديرايو حسبيهانا نكو وحا نقبنا دورشو إني كو يمادان قولها ديگانكو لكن مر كلا يغر ديبت شعب كلا وحايو اي مغالو يكي ووينا كتاگن ومغالو بورمون چوغي اي كمي تاي كتاگن وادار كيسو لوكال غفر منكي اما نمانكي قولها ديگانكا ما يركوغي وعقفوتا عقفتي اي نكدا ونجرنا الجزيرة اي نتنوياه ونكا ليرا هذا اسرائيل رسل وسارة كي تيتو لامدا وطو شعبي يسي مرينة يو دادكي ما تضاها مرينة وعبد الرحمن سولتيكو يدونا عقف عقف تالامدا او شعب كي هرقيسا مرينة وحنو لين هاي قولها ديگان كو حاي ودان وحلو دل قادن كرا ما يرادا سماح ورسل يابا ورطاد عشور بادكا قادان كدا يردبتا عقفتان ادوداتان ايه ونماها فلسطينيين ايدو كنا اسرائيلين بتيدنا wadadkii shalay idin soo doortay ee cadceedda idin tagnaa dadka masaakiinta ee dariiqyadana u dhawayna lacagta tamar inaysan wa qeyr masuulnimayteeda leeg dhanka kale maxamed aadan sultaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolkani awdal waxa uu si aada farta ugu fiiqay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Soomaaliland waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in shacabka gobolkani awdal si ay ugu qancaan saamiga kuraasta baarlamaanka laba arrimood un in la sameeyo in tiro koob sax ah laga sameeyo guud ahaan ba gobolkani awdal oo cid madax bannaan ay qabato talabaadina waxay tahay in qabaa'il lagu qaybsado kuraasta baarlamaanka Soomaaliland maxamed ayaa carabka ku adkeeyay in shacabka gobolkani awdal aanu marnaba diyaar u ahayn in 13 xildhibaan doorashada lagu galo doomiye maxamed aadan sultaan oo arrintaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yiri wallahi anigu awdal hadduu wadani saxeexana 13 bay ku galeysaa hadduu xisbiga wakiilka u hayo saxeexo anigu halkaas aan taagno kuma galayn
waanu kaga fikir doonaan haddii ay saxeexaan 13 ku gala uu ka leeyahay gudoomiyeyga mana ogola laakiinse if haddii ay dhacdo heerowda raalli ka noqon maayeen kuwaasna aanu la safanay waayahay gudoomiye sidee hadaba saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka sidee loo qaybin karaa maadaama arrintan muddo 10 sano ku dhow xal laga gaadhi lahayd ilaa xukuumad ciigaal u joogto dalal xariisto wallahi bilaadanka waxa qancisa horta cadaalad cadaaladana ta ilaahay kasoo ku bilaadanka waxba ku heshiya waa adagtuhu dalka koonfurta soomaaliya jabuuti beyskii carta lasoo dhigay waxaa 4.5 qabaayil baa lagu qaybsaday annagu reer awdal markaan nahay laba shay weyn naafacaan tirakoob saxa oo la sameeyo weliba ay sameeyaan dad dhexa oon xukuumaddan ahayn dad dhexa oo international community uu ka mid yahay oo aan iyaga ahayn waayo reer reer marka tirakoobade ay sameeyaan tirakoobta waanu ku qanacnaa wixii tiradeedu noo geyso mid labaadna waanu ku qanacnaa oo ah in qabaayil wax lagu qaybsado wixii aan labada ahayn haddaba soo qabiil looma qaybsan hadda looma qaybsan qabiil looma qaybsan qabiil wixii aan 19-kii ka tegnay maanta kama tegin ahay 13-kaa xildhibaan barkood la wada eedayn maayo rag dhafoorihii way ku jiraan oo ka damqanayaa laakiin waxaan leeyahay taariikhda quri doonta nin kasta oo reer awdala oo xilka haya waan arkay odayada gede buursigu markay shirar ducooyadu socdeen rag argeysa ka soo hadlayay ku gujinay qaarkood xilal bay hayaan qaarkoodna xilal ma hayn wax ka iyaga ka baabaayana waan garan waay waayaan darro nin 7 jir ama 8 jir inuu caruurtiisa uga tago waxaan kayrkii u qalmin oo siyaasi sheeganaya oo weliba xil haya ama xil ka degay waa nasiib darro waxaan leeyahay shacabka reer awdal waxaan leeyahay waar kama tegayna wixii aan shalay ka tegnay haddii cirku dhiig soo onkodayo la geli maayo awdal doorasho geli maysa 13 xildhibaan ay leedahay kulliba geli mayso guntiya gabagabadi waxaan u dirayaa baaq kale ciigaal hortii madaxweynihii hore joogay cabdiraxmaan tuur allahu naxariisa xiligii xildhibaanada gobolka awdal kasoo jeeda 6 bay ahaayeen waagii ciigaalii mudane 13 noqdeen adigu waagii doorashooyinkii dambe la qabtay 13 noqdeen waxbaa isu dhimay ma hadii 16 xildhibaan gobolka awdal la siiyay ka war anu waxaan kulahay laba shay baana qanciya tirakoob la tirakoobo oo weliba xukuumadda maanta joogta cid ka madax banaanay ay tirakoobta keento waa kow in qabiil lagu qaybsado waa laba wax saddexaadan uu garan maayo aad baad mahadsan waa nuux kadiye talabishinka caalamiga ee star burama